odayaal ku soo dhawaada calansida media, fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe saar gombeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey. Ninka lagu magacaabo Jawaari ayaa indhaha u soo shitay madaxweyne Farmaajo, isla markaasina sheegay dalka inaysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah. Hase ahaatee, rabooshihii madaxweyne Farmaajo iyo nabad iyo nolol ka hor imaada, hase ahaatee Jawaari oo ciilkii nabad iyo nolol u qaba, isla markaasina kadib markii xilnimadii guddoominimada ay ka qaadeen, ayaa iminka waxa uu yahay xildhibaan golaha shacabka. Hase ahaatee afka ayuu furtay si cadna u bayaaniyay weerarkii Jawaari ayaa soo labagacleeyey. Qodobkaas ayaa maqlaysay taliyaha ciidanka dhulka oo shalay ka badbaaday qarxii xalay ka badbaaday gaalkacyo, ayaa hadlay toogasho toos ugu dhacday madaxtooyada Goonfur Galbeed, ayaa la sheegayaa Abiy Axmed oo ka hadlay masaajidadii la weeraray isla markaasina la gubay ee dalkaasi Itoobiya amxaarada, ayaa iminka warka soo saaray. Hase ahaatee qodobadaas ayaa maqlaysan daawadayaalna la joog. Guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ahna xildhibaan golaha shacabka ka tirsan Professor Maxamed Sheikh Cismaan Jawaari ayaa sheegay in aanay dalka ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah. Hase ahaatee arrintaasi ay tahay riyo ku wajahan madaxweyne Farmaajo iyo qoladiisa. Beesha caalamka ayaa waxay Khamiistii soo saartay qodobo dhowr ah oo ku jira qodobo oranaya waa inay Soomaaliya ka dhacdaa 2020-2021 doorasho qof iyo cod ah, taas oo bayaan cad kusoo saareen. Beesha caalamka ayaa qabta in doorasho qof iyo cod ah ay Soomaaliya ka qabsoomi karto sanadka soo socdo, maadaama ay horay uga dhacday sida ay ku andacoonayaan dalalka Ciraaq iyo Afghanistan. Hase taasi waxaa been ku tilmaamay Sheikh Cismaan Jawaari. Xildhibaan Maxamed Sheikh Cismaan Jawaari ayaa waxba kama jiraan ku sheegay in doorasho qof iyo cod ah ay horay uga qabsoontay Ciraaq iyo Afghanistan. Doorasho qof iyo cod ah ma dhici karto iyaan lagu sheegin waxa Afghanistan ayay ka dhacday Ciraaq ayaa ku sameysay kulligood, waa kalaam faaruq ah, ayuu yiri Professor Jawaari. Jawaari ayaa qaba inaan Soomaaliya madax ka noqoto ay ka fudud tahay dalka Mareykanka oo aad madax ka noqoto, waxaa hadalkaasi loo fasirtay in Mareykanka uu ka amni wanaagsan yahay dalkayna Soomaaliya. Soomaaliya in madax aad ka noqoto iyo Ameerika inaad madax ka noqoto, Ameerika ayaa fudud inaad madax ka noqoto, ayuu yiri guddoomiyihii hore ee golaha shacabka baarlamaanka Professor Jawaari, isla markaasina la doonayo inuu siyaasadda iminka ku soo gilgilto oo nabad iyo nolol markii ay xilligoodii u dhow yihiin, ayuu baarlamaanka soo xaadin. Hase ahaatee Jawaari oo iminka seeftiisii banaanka soo dhigay, ninkaasi oo ah 10 sano ee ugu dambeysay guddoomiyaha baarlamaanka isla markaasina aan ahayn nin aan gambada. Xildhibaan Jawaari ayaa wuxuu warka ku sheegay waraysi uu maanta siiyey telefishinka Dalsan ee fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho, isla markaasina ku sheegay gebi ahaanba riyada nabad iyo nolol inaysan dhici karin marnaba. Hase ahaatee wixii kasoo kordho ama jawaab in la siiyo dib ayaad ka daawan doontaan qodobka xiga. Haddii aan eegno, taliyihii ka badbaaday qarxii xalay ka dhacay ayaa waraysi siiyey idaacadaha Galkacyo. Taliyaha ciidanka dhulka hogaamiye ee Soomaaliya General Cabdixaamid Maxamed Diiri oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahiyay qarxii ismiidaaminta ahaa ee xalay ka dhacay afafka hore hotel ku yaala magaalada Galkacyo ee gobolka Mudug intaasi oo asi ku jiray. Diiri ayaa sheegay in qaraxa lagu weeraray kolonyo gaadiid ah oo isagu la socday balse uu ka badbaaday. Taliyaha ayaa sidoo kale xaqiijiyay in ugu yaraan 6 askari ay halkaasi ku dhinteen iyo ilaaladiisa ay ku dhaawacmeen. Weerarkaasi sidoo kalena ay ku jireen waxyeelo soo gaaray dad rayida, isla markaasina ka agdhowaa goobta qaraxa ka dhacay. Dhinaca kale, ilo madax bannaan oo ay la hadashay warbaahinada qaar ayaa sheegay in qaraxaasi ay ku dhinteen ku dhawaad 10 qof oo isugu jira askar iyo dad shacab ah ahaa, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen tiro kale oo intaasi ka badan. Sida la xaqiijiyay, hoteelka uu qaraxa bannaankiisa ka dhacay ayaa waxaa ku yaala dhinaca kale ee koonfureed ee magaalada Galkacyo, waxaana xilligaasi ku sugnaa saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda goboleedka Puntland ayaa si kulul u cambaareysay weerarkaasi kadib war ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland. Wasiirka wasaaradda Cabdiraxmaan Dabacad ayaa sheegay in Puntland ay ka xun tahay weerarkaasi ay geysteen khasaare, dhimasho iyo dhaawac ah. Ugu dambeynta, wuxuu alla ugu baryayay dadka qaraxaasi ku geeriyooday in uu naxariisto jannadii firdowsana ka waraabiyo kuwa dhaawacmayna oo alla bogsiyo, ayuu yiri. Hase ahaatee reer Puntland ama dowladda Puntland ayaa arrintaasi ka xumaatay qaraxaasi gilgeli xalay magaalada Galkacyo. Dhinaca kale, haddii aan u jaleecno toogasho xalay ka dhacday madaxtooyada uu maamulo lafta garin, isla markaasina maalmahan xiise aaday ka kacsaneed. Hase ahaatee toogasho ka dhacday halkaasi ayaa lagu soo warramaya qaabku dhacday. Askari ka tirsan ilaalada madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xalay gudaha xarunta madaxtooyada maamulkaasi ku dhex toogtay gabadh askariyad aheyd oo lagu magacaabo Leyla Abuukar, sidoo kalena
sidoo kale ka mid ahayd ciidamada ilaalada madaxtooyada gaarka isla markaasina aad u tababarneed. ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegtay inuu murun dhex maray xaaska askariga dilka geystay iyo marxuumad leylo, kadibna uu ku soo baxay askariga wax dilay, kaas oo sida la xaqiijiyey wadnaha xabadda uga dhuftay gabadha geeriyootay islamarkiina halkaasi ku dhacday oo sii nafbaxday. Ilaa iyo hadda lama yaqaano waxa uu ahaa muranka dhex maray marxuumadda leylo iyo askariga dilka geystay, kaasi oo la sheegay inuu gebi ahaanba meesha iskaga baxsaday. Wararka ayaa intaasi ku daraya in askariga wax dilay uu goobta ka baxsaday lamana yaqaano ilaa iyo hadda halka uu ku sugan yahay, iyada oo ay taasi ka dhalatay su'aalo ku saabsan sida uu u baxsan karo qof madaxtooyada dhexdeeda wax ku dilay, islamarkaasina madaxtooyada oo ah meel aad loo ilaaliyo islamarkaasina irdaheeda ay taagan yihiin askar kale. ma jiro ilaa hadda wax waraa oo ka soo baxay maamulka koonfur galbeed oo ku aadan dhacdadani iyo saraakiisha ciidamada xoogga ee halkaasi jooga. hase ahaatee, wararkayna dambe ayaan ku soo tabin doonaa daawadayaal, taasi oo ah mid aad loogu xumaado maadaama ninkan askariga uu dilay gabar askariyada islamarkaasina aad u tababaran kana mid ah ilaalada gaarka ah ee madaxtooyadaasi oo ku sugan yahay lafta gareen, ayaa waxaa la leeyahay taasi waa nasiib darro. dhinaca kale, Abi Axmed oo war ka soo saaray weerarkii lagu qaaday masaajido ku yaallo dalkaasi islamarkaasina qaarkood la gubay, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abi Axmed ayaa cambaareeyey rabshadaha diineedka ah ee halkaasi kadib markii weeraro lagu qaaday dhowr masaajid oo ku yaalla gobolka Amhaarada, ayaa layidhi. warbaahinta dowladda ku xiran ee Fana ayaa sabtidii wareysi soo daysay in dhowr masaajid la weeraray, sidoo kalena hanti lagu burburiyey magaalada Moota oo 350 kilomitir waqooyi kaga beegan magaalada caasimada ee Addis Ababa ee xarunta dalkaasi Itoobiya. iskudayda ay xagjiriinta ku doonayaan inay ku burburiyaan taariikhdeena hodanka ah ee isku dulqaadka diimeed iyo wadajir wax kaalin ah kuma lahan Itoobiyada cusub, ayuu yiri Abi Axmed oo bayaan uu ku soo qoray barihiisa Facebook-ga iyo Twitter-ka islamarkaasina aad u cambaareeyey weeraradaasi. waxaan cambaareynayaa ficilada fulinimada ah, waxaana ugu baaqayaa dhammaan dadka Itoobiya ee nabadda jecel inay adeegsadaan garashadeena qofta dheer ee wada jirta iyo in isxushmeynta, ayuu yiri, islamarkaasina wada noolaanshaha ay ka shaqeeyaan. Fana waxay sidoo kale sheegtay in halkaasi qaarkoodna lagu weeraray. ma cadda xilliga ay dhaceen rabshadahaasi waxaa sababay cidda ka dambeysa iyo haddii ay jiraan dad ku dhaawacmay ama ku dhintay, ayaa la yidhi. saraakiisha gobolka Amhaarada Itoobiya weli kama aysan hadlin dhacdooyinkaasi. hase ahaatee, arrintaasi ayaa cirka isku sii shareetay, inkastoo ay rabshadahani qowmiyadaha ku salaysan ay jiraan. tan iyo markii ay xukunka yimid Abi Axmed, ayaa kuwii u dambeeyey waxay u muuqdeen kuwa ku salaysan diin. rabshado bishii Oktoobar ka dhacay gobolka Oromiya ayaa lagu dilay 80 qof, waxaana la weeraray masaajidyo iyo kaniisado halkaasi ku yaalla. muslimiinta Itoobiya ayaa ah 40% guud ahaan shacabka, sida la sheegay tirikoobkoodii dowladda 2007. hase ahaatee, dadkaasi ayaa waxaa la leeyahay muslimiinta ah inay 40% ay ka yihiin maadaama aadna ugu badan yihiin gobollada intooda badan. hase ahaatee, arrintani ayaa aad loogu xumaaday baraha bulshada, ayaa la wareejinayay masaajido la gubay islamarkaasina holacooda hawada lagu arkayay. hase ahaatee, dadka muslimiinta ayaa waxaa la leeyahay ayagana waxay gubeen kaniisado, laakiin taasi maynan arkin oo ma la soo tebin. si kastaba ha ahaatee, waxaanu leynahay cid kasta oo gubta masaajid, taasi waxa waa diinteena ma qabto oo waa un la dagaalaynaa gaal kasta hadduu rab ha ahaadee. waxaan alla ugu baryaynaa muslimiinta halkaasi ku waxyeelowday inuu caafimaad degdega siiyo halkaasina nabad ay kuwada noolaadaan. hase ahaatee, warar xasaasi ayaa noo soo socda. ururka Al-Shabaab oo qaybo ka mid ah dalka Kenya qabsaday iminka warka uu soo dhacay. nala joog fadlan.